maxaad ka taqaanaa sheekada Malt Friedrich oo Dr. Strong wajahi doona filimkiisa cusub oo taleyarkiisa habada lagu sii deeyay bisha cusub ee May? Inkastoo xilligii hore Mamu uu ka guushay, hadda wuxuu wajihi doonaa waji cusub iyo weliba X-Man oo filimkani Dr. Strong 2 qayb ka ah. Sidoo kale Wonder Vision ayaa caawin doonto Dr. Strong. Hase yeeshee, filimkani waa filim si aad loogu soo shaqeeyay marka laga soo tago filimkii dhawaan soo baxay ee No Home Way ee Spider-Man aktarka ka ah, balse iminku waa Dr. Strong iyo weliba baawarkiisa cusub asagoo ku matali doona labo weji. Malt Friedrich waa tuni kale dad jooga, dadkaasoo u dhaqmi doona sida duulashii oo kale, isla markiina dadka baarka kala bixi doona, balse Wonder Vision ayaa caawi doonta Dr. Strong oo ah awoodda koowaad ee Avengers. Midna ku darso Stephen ama Master Dr. Strong waxa uu leeyahay baawar aad u sareeya. Dhanka kale Wonder Vision ayaa la yaabi doonta awoodda cusub oo la yimid. Dhanka kale waxa uu haystaa dhagaxii cagaarnaa kaasoo awood ziyaada uu ka sii qaadi doono, balse wuxuu wajihi doonaa dhibaato aad u weyn maadaama Dr. Strong laba qaybood ama laba weji ku soo aadi doono. Waynu arki doonaa filimka cusub ee la wada sugayo ee taleyarkiisa laga daabaday dunida, iyadoo taleyarkan uu gaaray 196 million, waana iskoorka keliya ee haysto Dr. Strong taleyarkiisa cusub. Hase yeeshee, X-Man ayaa ka muuqan doona muuqaalkani. Dhanka kale Dr. Strong ayaa ah awoodda ugu sareysa ee The Avengers, iyadoo Infinity War, End the Game iyo weliba qaybo kale uu garab ku siiyey Iron Man, Thor iyo weliba ninka la yiraahdo Captain America. Hase yeeshee, wajiga cusub waa Dr. Strong iyo Malt Friedrich oo iswajihi doona dagaal faraha laga gubtay, bal awoodda cusub iyo weliba Wonder Vision oo dhankeedana caawin doonta Dr. Strong. Wonder Vision ayaa sidoo kale ku jili doonta laba weji, iyadoo wejiga koowaad ee ku jili doonta weji cabsi ah, kaasoo ah midka ay dad yoga kaga baqaan. Dhanka kale Dr. Strong ayaa garab weydiisan doona Wonder Vision iyo weliba Dr. Strong labaad ee dunida kale dhexyaala May 6-deeda. Waanu daawan doonaa sug, anibu waan sugi doonaa.